horta ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala mar labaad ka waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan marti sharafta kale ee shirkan ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aniga oo ah walaalkiin oo maqalka naafaka, waxaan sameeyey hal abuur cusub. Muddo lagu qiyaaso 2 sano ka hor ayay ahayd markii aan degleeyey ganacsigayga. Duruufo badan ayaa isoo wajahay oo aan la kulmay. Duruufo badan ayaa isoo wajahay, laakiin imika badankoodii waa ka soo gudbay. Oo ganacsigaygii online-ka ahaa waxaan ku soo labeeyey ganacsi kale oo delivery ah, oo mootooyin ah, oo dad kalaabaha u qaadqaaday. Walaalayaal, horta muuqaalkii imkaan u daawanay waxa uu ahaa muuqaal wareysaha buu ahaayo muddo dhowr bilood ka hor, laakiin waxaan idiin soo diyaariyey muuqaal iyo bandhig aad u qurux badan ayaan idiin soo diyaariyey, laakiin cillad farsamo ayaa igaga timi. Waan ka xumahay. Anigu markii aan ganacsigayga bilaabay, haddii aan wax idinka taataabto, hal dollar jeebkayga kuma jirin. 2 kabood oo ay hooyaday macaan ii soo iibisay oo iga yaryaraaday ayaan xayeysiiyey. Oo aan WhatsApp-kii soo dhigay, oo aan Facebook-kii soo dhigay, oo aan Instagram-kii soo dhigay. Aakhirkii markii la iga iibsaday, waxa aan ku dhiiraday in aan ka mid noqdo ganacsatada online-ka wax ku iibisa. Taas oo aan ka dhameeyey. Iminka horta aniga ganacsigaygu online badan way jiraan oo dalkeenna iyo guud ahaan Soomaaliyaba way ka jiraan, laakiin aniga waxaa ku cusub online-kayga iyo ganacsigayga waxaa ku cusub in dadka maqalka naafada ka ah in aan muhiimad gaar ah siiyo, oo aan si gaara wax weybiyo, oo aan kula hadlo luuqadooda ayaa ku cusub. Magaca waxaan u qaatay in ay iyagu aaminaan 100%, in ay aaminaan oo ay wax iga iibsadaan. Aanan tusaale u noqdo ayaan magaca u qaatay, laakiin horta haddii 3 bilood ee ugu horreeyay ganacsigay dadka maqalka naafada kaahee wax sameey wax iga iibsaday, markii aan daraasay waxay ahaayeen 3%. Laakiin imika 3 bilood ee u dambeeyey markii aan daraaseeyey waxa ay noqdeen 70% dadka maqalka naafada ka ah ee aan u adeegay. Hawlwadeennada ii shaqeeya waxa weeyaan ilaa 15 qof oo jooga guud ahaan gobollada Soomaalida. Xarunteyda ugu weyni waa Hargeysa, waa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ganacsigan online-ka horta caqabado badan way soo wajeen, oo qof kasta marka uu hawl ku dhaqaaqo caqabado way jiraan. Ma garatay dad badan baa xitaa igu cunsuriyadeeyo, yidhi war nin dhagaato waxba ma qabsan kartid. Dad badan ayaa yidhi waxba ma qabsan kartid, laakiin iminka dadki way yaaban yihiin. Saaxiibadahay ayaa ka mid ahaa, oo walaalahay ayaa ka mid ahaa war wa dhagaada, laakiin aniga dhagaaanti imay iyamay hortoogsan in aan horumar sameeyada oo aan maataan ka yima. Horta waqti ugu filan oo aan ku sii hadlo ma haysto, laakiin waxaan ku soo gebagabeynayaa horta guud ahaan hadalkayga shirkado badan, shirkadaha badan ee dalkeena ka jira. Horta iyagu way tartamaan, oo mid kasta waxa uu ku tartamayaa inuu reerkooda guulso hooyo, laakiin anigu waxaan la tartamayaa shirkadaha caalamka ka jira sida Alibaba oo kale ayaan la tartamayaa, oo waxaan doonayaa
in aan garankayga Soomaaliland bulu soo hooyo ayaan doonayaa waxaan leeyahay walaalkiin oo idinka yar ayaa ahay walaalkiin oo nafaah ayaa ahay walaalkiin oo dadaalay ayaa ahay halayga warhayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad u mahadsan yahay cabdiraxmaan aad baan ugu farxay markuu wasaaradii imruntii ahmiyad gaarana waan siinay waxaan sidoo kale soo dhaweynaa inoo yimi madasha shirka maayarkeenna maayar cabdikariin axmed mooge aad buu ugu mahadsan yahay waa markii u horreysay uu maayar ka soo qaybgalo shirka i c t-ga sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha shirkadda somtel cabdinaasir daawuud oo isna mar dhaweyd inoo soo galay aad baan u soo dhaweynaynaa.